سلطان كجودة سلاطين تسومالي لان كان سوتشي دا باريغا قبل كسناج ايا ديدي ان وحتى كلا اكتر صدوح لفدا باريغا صول سلطان عبد السلام ايا مركي لبات كسو هركيستي حيسادا مقالة الله سعان ودكا الوصني سادح دي بلودي وقودن بيسي اي سومالي لان لوغا سو هركي دو انو ديگان كيسو غيب كان نغلو مقالة قروي حرون تمامو القبليات كبودلان سومالي يو عسومادي اوغا تيميه اينا كلا هايين استمدا ديگان كيسو كلا ايانو كقيب جلين deegaamada ku dhololaya isbaahaysiga isirahaaneed maxay tahay sababta ay taageero uga waayeen bariga gobolka Sanaag warbixinteenan ayaynu ku soo koobayna qodobadan muddooyinkii ugu dambeeyay waxa iska soo daba dhacaysay guubaabo ka imanaysa magaalada Laascaanood iyo sidoo oo kale garowe taasi oo ku aadan deegaanka bariga gobolka Sanaag inay si toos ah qayb uga noqdaan xisada muddooyinkii ugu dambeeyay halkani ka taagnay taasi Soomaaliland looga soo horjeedo taasi oo ujeedkeedu yahay in laga saaro gobolka Sool gacanteeda isimada dhaqanka ee deegaamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo qorshahoodu u yahay in gobolkani uu si toos ah uga mid noqdo maamulkaasi ayaa waxa ay dadaal iyo juhdi ku bixinayeen in bariga gobolka Sanaagna ay si toos ah ugu soo biiraan xisadan garaad jaamac garaad Cali ayaa halkaasi waxa uu ka soo diray hadal guubaaba kuwaasi oo ku aadana In hiilkii ay deegaankaasi uga baahnaayeen aanay si rasmi ah uga hayn sida oo kalena ay ka heleen deegaamo hoos yimaada maamul goboleedka Puntland oo waqtigan haadirka ah ciidamadiisu ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Mr. Jaamac oo tabasho iyo sida oo kale calool ku sidoo muujiyay deegaankan ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa in bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag ay si toos ah uga soo wada horjeestaan Jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kale waxa loo diray xubno dadka kiciya kuwaasi oo uga ololeeya maamul goboleedka Puntland iyo xulufada bariga Sool hase yeeshee qorshayaashaas oo dhan ayaa guul dareystay waxana si rasmi ah uga soo horjeestay Sultanka guud ee salaadiyinta Soomaaliland Sultan Saciid Sultan Cabdisalaam Sultan Maxamuud Garaad Cali Shire kaasi oo sheegay in aanay wax najiita ka gaarin xisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool deegaamadaasi saddexdii bilood ee ugu dambeysay taasi oo waqtigan haadirka dhacdooyin aan la mahadin oo 10 sanadood ee ugu dambeeyay aanay diiftoodu ka hadhayn ay dadkii deegaankaasi ka raaceen isaguna aanu doonayn waqtigan haadirka diyaarna u ahayn deegaankiisu inuu wadadaas oo kale maro ila wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaa waxa ay sheegayaan suldaanka kan in lagu casumay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland oo ay kulan ku lahaayeen isimada deegaamadaasi halkaasi oo uu si cad ganafka ugu dhuftay casumaadaasi inuu ka qayb galo ila wareediyo kale ayaa waxa ay sheegayaan inuu magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland tagay suldaanku hase yeeshee ay isku fahmi waayeen qorshihii ay wadeen kaasi oo dib uga soo ambabaxay markii uu fahmi waayay ujeedada ay wadaan iyo qorshaha ay ugu yeedheen midhadhalkiisa Sultan Saciid iyo deegaankiisa bariga gobolka Sanaag ayaa Soomaaliland hore heshiis ula galay waxana ay kulamo ku yeesheen magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolkaasi halkaasi oo isafgarad laga gaaray tabasho kasta oo ay deegaankaasi qabeen qaarkoodna ay fulisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ila wareediyaduna waxa ay sheegayaan suldaanka guud ee salaadiyinta Soomaaliland iyo deegaankiisuba inay goosteen xisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay qayb ka noqon ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed